تعالى وبركاته نبض يكلم وعانو ناكسن داوضي الملك صدنا قداو نيسان كنا سوء لواء ذا برامج كنا نعسيقا وعاوكو قادن دونو عروع عصب او هدد داها لغا فريل او لغا نفري مغالا دهار جيسا عروع دا سوالا مقع عدا تونيت سود او لغو ابيارقا خلياتا هدد باوحان عروع دا نفريتان كيدا آنو قار كميدا درين كودا ايو معاميش وحكي بسانيسا عاوة آن مهرد نقار كميدا درين كودا ويدين دونا إن أغهرين مقعاقا عبد الرساق محمد فارح adresaaq waxa ku suganay dafurka carwada tonight ee maxay tola iyo dharka quruxda badnaa ee ragu caawala soo badhigay ee ka waran dareenkaaga dareenkayga waa dareen aad u sareeya koos waxa weeyaan xamse saaxiib baan nahay waan ku aqaanaa hadorka iyo halabuurnimada xagga ganacsiga runtii waxaan ku tilmaamnaa inuu yahay hormoodka ganacsatada maanta jirta ee ka ganacsata dharka iyo waxa lagu xaragoodo ama dumar kala hadaan ama inamada kala hadaan ama wax isku soo wado marka xamsi waxa weeyaan waa qof ku dayasho mudan mar walbana isteel iyo farxad iyo wax cusub oo dadku u soo wada jeestaan oo indhaha dadka qabta buu keenaa marka tan keliya maaha meeradiisu marad xagga gudaha baa jirta tanna waa tii labaad marka xamsi maahanin aan ciid kiwi rabadaan baynu ku soo foodale meheradan waxaan moodaa in 15kii dambeyd ah laga furayo in ciidkii loogu talagalayba adiga ka ahaan ma waxaad ka mid tahay macaamiisha tonight caawa maxaad ka iibsan lahayd tonight wax badan oo ka iibsan lahaa baa ii muuqda marka waxna waan iibsan doonaa insha Allah waxna habeenada soo socda inooga hadhay rabadaan baan iibsan doonaa hadii la yiraahdo insha Allah bidnillah farxadda rabadaan tan waxaan leenahay dadkoo dhan yahay dhala wadaagaan iyo meherada quruxda badan maanteen waxa farxadii noo ah in aynu ka soo qayb galo meheradan ama waxaanu oran karaa moolkan la keenay qalabka casriga ah ee quruxda iyo wanaaga waxa jirtay dalkeenu shalay oo dhaweeyd waad ogeydeen noocu eka laakiin waxa weeye maanta waxaanu aragnaa in dalkii horumar uu sameeyay kadib markii tacab ay geliyeen dadweynaha reer Soomaaliland xukuumadihii saga dambeeyay siyaasadooda markay qurxiyeen markii la dhiiri geliyay ganacsiga waxaa markaan u hambalyeynayaa Xamse iyo dhalinyarta isagoo kala ah ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maadaama waqtigii dhalinyarada qaar ay dalkoodii ka baxeen ama ay ka tahriibeen ay ku fikireen dalkooda inay camiraan dhulkaad aragteen ee dhalaalaya ee quruxda badan ee dhismahaad aragteen leh ee iyagoo ku dhaxbaqtay ee isku soo sawiraan dhalinyarteena halkan ka tagtay waxa weey rag baa sameystay fursado badan baa dalkeena ka banaan maalgashiyo badan baa inoo soo socda guulo badan baa jira marka waxaan ku boorinayaa oo ugu baaqayaa dhalinyarada reer Soomaaliland dhamaan in ay ku daydaan dhalinyarada Xamse oo kala ah in ay noo furaan majaalo badan baa yaa banaan fursado badan baa banaan fursadahaasi inay noqdaan qaar muxuu ahaa la arko hal abuurka iyo in xigmadda laga shaqaysiiyaa ka horeysa in dhaqaale la dhaliyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Xamse hambalyo ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa in ay meel barakala noqoto bisha Ramadaan barakadeeda dhalinyarta iyo waxaan ugu baqayaa dhammaan inta iidaysa insha Allah iida welcome kaalay oo kusoo dhawaada tonight suits insha Allah taala
magacaaga magacaygu waa khadar walaal ee khadar waxaan ku suganahay arwada tuneyd oo caawada laga furay ee dar cusub iyo alaab qurux badan wala soo bandhigay ciidka rabadaana u dhow yahay ka waran dareenkaaga wallahi aad baan u faraxsanahay marka weey wadankii sameeyay qurux badan tahay marka ma sha Allah weyn lafteeda aad baan u faraxsanahay dharka marka la eegayo xagga qurbaha laga keenayo dharka gudahiida walow aadana laga keeno qurbo adiga ka ahaan erer Soomaaliland in dharka quruxda badan la loo furo oo rag iyo khaliyaato am dareenkaaga ka warano isagana wallahi runtii horta marka soo eegto meesha dhar aad qurux badan baa yaala marka loo eego waliba nadee meelahan ka yimid waxa weyn dharka meesha yaala oo dhar aad qurux badan oo klaasiga marka waxba oran karaa oo dharka halkan ayuu ka qurux badan ba dharka ma garanaysaa xagga marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana kulliyadda maaragtay service loo soo kordhiyey maxaan ku dhahdaa dadkii waddanka joogay marka insha Allah wax rajaynaya inay ka faa'iideystaan wax weeyaan ciddii aragtay anay ku qanacday insha Allah dhalinyarada waddanka imka jirkii aad ba wada dhisteen maasha Allah adiguna qurbahaad ka timid dabcan dharkii maadaama xagga lagu xidhanayay xaggana yaalan jirkiina ay dhisteen carwadeena loo furay maxaad oran lahayd nimadeena wallahi taa kulliy wax weeyaan waxaan leeyahay dhaxaragaduna la badiyo insha Allah kulliy wax weeyaan hadii jim ay galeen oo ay jirkiina dhiseen ee kulliy dharkii qurxinayna meesha loo keenay marka insha Allah wax weeyaan waxaan leeyahay ee waxa weeyaan dhinaca qurxinta inaga jiijiyay insha Allah xagga dharka marka ma ogaanay meeshan kale oo meelaha wax weeyaan in ka caawinaysan aad qurxinta soo baxday insha Allah diyal sidoo kale waxa hortiina taagan in mulkiilaha meheradani Xamse Daahir hooyadii in dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo de wiil dhalinyarana dhashay isla markaana meherada aad arkaysan caaw quruxda badan leh u furtay in isla markaana reer Soomaaliland waliba hooyo ku soo dhawaa telefishka madaxa banaana badacsi barnaamijka ganacsi hooyo wan dhawahay in waxa tahay hooyo Xamse hooyadii in dabcan meheradan aad ku quruxda badan leh caawan arkayna ka waran dareenkaaga dareenkaygu aad 100% weeyaan aad buu fiican yahay dareenkaygu hooyo waxaad meheradani dabcan milka hooyada hadan martahay de kulli waa family gun meherade markaad Xamse fikradan oo aan kala ku dhalanayaan waxa tahay Xamse hooyadii waxana waa talent si kulli oo de dhalinyarada is dhaartahay dabcan hooyoyinka kale say kugu daydaan facaaga in wiilashi la dhaari galiyo iyagoo taariimeen hooyo taariimeen ba imta badan lagu xantaayo tagaas inay nimadii loo ibiyo maxaad hooyoyinka dhihi lahayd inay nimada ku garab istaagaan waxaan dhixi lahaa inay ku soo dhaweeyaan caruurtooda hantida ay hayaan oo ay meherada ugu furaan oo ay ku soo dhaweeyaan dalka ganacsiga fursado badan baa bannaan dalkeenna waa dal imika soo kacaya marka waxaan oran lahaa ku soo dhaweeya caruurta dhiiri geliya garab istaaga siday waxaa iyo meel ka sii sarreysa uu gaari lahaaye ogorani kusoo dhawow telefishka madaxa banaana badacsu waan kusoo dhaweey walaal waxaan caaw ku suganahay carwada tonight sidoo kalena waxa tahay Xamse walaashi oo mulkiilaha meherada ah caaw ka waran dareenkaagu sidee aad walaal dareerkaygu fiicay maanta maadaama walaalkay meherada inta la eeg furtay maxaa la dhahdaa aad baan ku faraxsanahay masha Allah ma soo koobi karo dareenkayga maadaama family laftirkooda ganacsi isaga yar badan yihiin adiga laftirkaagu ma ku tala jirtaa inaad ganacsato noqoto kulli waa haa waan ku rajaynayaa inaan sanadan soo socda aanan ganacsiga dhankayga ka qaato waayo madartay ganacsiga oo in bad horumar ku gaari karaa qof bilaadankii aad baan ugu hambalyeynayaa walaalahayga dad yar intaas oo dhan gaaray aad baan ugu hambalyeynayaa masha Allah aad baad umaasantay dawadayaal Xamse Daahir waa mulkiilaha meheradani waa wiil dhalinyaro reer Soomaalilana dabcan wuxuu hormuud u yahay dhalinyarada ficiisa meheradaha noocan oo kale ana magaalada Hargeysa dhowr meelada ay ku leeyahay hadaba su'aalo kooban ayaan weydiin doonaa Xamse Daahir Xamse ugu horeen kusoo dhawaa telefishka madaxa banaana badacas Xamse waxa tahay mulkiilaha meheradani waxa tahay wiil dhalinyaro reer Soomaalilana maxaa kugu dhaliyay inaad meheradaha noocan oo kale furato walaal waxay ugu dhaliyay markan leegnay aan arkay baahiyaha dalkeena ka jira dhalinyarada oo aan dhar quality aan haysan dharkeenu waa la keenay dhar quality tiisu aad fiican tahay suudad qurux badan la keenin waliba alaabta wax loo eegaa teediisa iyo manufacturerska iyo markaa waxaa soo dhalay quality ka muhiimsan marka waxaan ugu dhaliyay baahida wadanka taala
أين دونينا الكفر قرينا وعن بلشيدي وعليبنا ألاب تيفي عنا نكرنا وانقرتي حمسة واحد ده فرتي عروضنا شين يتبان كده بيان ربضان طبعا عيد كنو سودو يهي داد بضانا ما دام العاوة فرتي قيبيه كرانا قادل يردو بوقو حلنايد عاوة أهان محاد لسكون أما قيمة شبين أدو سمينة سامع عامش عصبة مهاردة كحر ميدونتا مع مش هذا قيمة مش أدوين بانو سمينة ولو مهاردة عصب ألاب عصبنا تالو كواليتي كنو أدو سرعيو قيمس قيمة لبس بقول كم لواتنا سينا ده تقول بقى ولبس عنا يا two days كوه هالرجال أدنو نسولو منو بدينا إن حمسو أنا وركها سد هدا أنا جا كأهان أنا ركها دركن أتكو قرحة بدنا له وارد اللي يرد الشركة استيقلو أدو بصابح لها إن دل يرى كلهم إذا بشر ومجال ده هرجس وكسوكان سلام ركها نلو بهين لدردر قليل دل يرد يمهردان وعنا كلا بين لفرتو ما حد كلها تلين لها دل يرد فعاجا إن يمهردان وعنا كلا فرتان أما وده كم حيكو سكر ديان فرتو واحد شلال لا ومدين ورتين ودك هنا منن ودك هنا وحل بكم يمسن وحرية هذا يستها مدك كلا ودك أقول وقبتها وحد كان تين ودك هور مرجالسي ودك كلا تكتها تي هذا حتى هور مرقسو جلس ودك ها ودك ها شو بس كنا موجود لكن كوش هذا ورا مضى كل غشتها وحن شلال لا إنه ودك إنه فكرة عصب كان أنا ودك أنا ديرك ليان دولة دولة ديرك لسه دلعت ساي هور مرقسو ما ودك أنا وامنا وحن شلال لا ودك ها أنا دقيليو إنفستمنت سي إنه وهر مرنا إن تكلا لأن يرد فكر قدام بودا كاسة وح مهمة إن أرت عندها وسوي شيء تيا وضك دا وضيع شيء ذا قيمها قدرتها نجم بدنا وكده هم وحن تاسك سوق بقبيني يا برهامش كنا جناح سينا وأنا عاو كجاق بقادن يعني عروضة تونايت ولا قفر أي مجال ده هرجيسة برهامش كواحد لسه عسين يسأني وهاسم محمد بكر وكمردي بدر سقرة إديت كي حمسة نري يا مبارك وحن كجت جنا برهامش كم برهامش لما بدنا كل مدن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.